aaaaaa dunda kusoo dhawaad barnaamij ooban o aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeya doorashada wadanka turkiga iyo ismariwaa ka taagan dhinaca codadka la dhiibtay iyo natiijada oo marba marka ka dambeysa isbedello kala duwani ay ku imanayaan waxaa kaleto aan barnaamijkan ku soo qaadan doonaa dowladda ruushka oo siyaasad ahaan aad loola xiriirinaya arimaha doorashooyinkan intii ay socdeen ololaha doorashadaee wadanka turkigau socdayna saameyn ballaaran uu ku lahaa ololahaasi lagana dareemayey siyaasadda dowladda ruushka ee sanadihii ugu dambeeyey ay lalahayd waddanka turkiga oo mucaaradku ay si adag uga hadlayeen ayaa war lama filaanah oo aan marno xilligan laga filaynin ka soo saartay arrimaha doorashooyinka ee waddanka turkiga qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa muuqaalkan saaxibadiina la wadaaga ad ku mahadsantiaaraada iyo fikradaha kala duwan ee marwalba halkan aad nagula wadaagtaan sidaad la wada socotaan wadanka turkiga maalintii shalayta ahayd oo afar tobanka bishad waxaa ka dhacay doorasho doorashadaas natiijada tirinta cododkeeda ayaa hadda socda marba marka ka dambeysa tirinta codadka waa iskasoo dabadhacaysaa ilaa iyo haddana ma jirto natiijo rasmi ah oo la shaaciyey ama la sheegay oo la xiriirta cidda ku guuleysatay doorashada wadanka e e turkiga madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayib erdogan oo labaatankii sane ee waankaa ee ugu dambeeyey wadankaasi maamulayay ayaa ugu horeeya marka la fiiriyo natiijada turkiga ayaa waxa uu u jihaystay sidaa ay hadda xogaha u sheegayaan doorasho ku celisa kadib markii madaxweyne rajab tayib erdogan iyo ninka ay doorashada isku hayaan kala guuleysan waayeen boqol kiiba boqol ama aan idhaada boqolkiiba konton midkoodnana uusan helin aqlabiyadda codadka la doonayey si kastaba ahaatee ordogan ah oo lixdan iyo sagaal jira soona xukumayey dalkaasi turkiga labaatan sano ahna hogaamiyihii ugu muddada dheeraa da ee dalkaasi ayaa soo bandhigay natiijo ka wanaagsan sidii la filayey marka la fiiriyo codadka uu helay iyo in aan marnaba hoggaanka doorashada tan iyo markii ay codadka tirintoodu bilowdeen inaan laga qaadin iyadaah oo in ka badan sagaashan iyo lix boqol kiiba sanaadiiqda codbixinta la tiriyey ordogan ayaa waxa uu ku hogaaminayaafartan iyo sagaac afartan iyo afar boqo halka uu ninka laloolamayo ee kamaal uu haysto ama uu helay boqolkiiba afartan iyo afar dhibic sideetan iyo lix boqolkiiba sidaa ay sheegtay wakaalada wararka ee aana duulu ee wadanka turkiga guddiga sare ee doorashada ayaa sheegay in doorashada kuceliska ah aan la hubin maadaama in ka badan codadka saddex dhibic afar milyan oo cod bixiyaashaah oo ku nool dhinaca dibadda ay weli u baahan yihiin in la tiriyo codadkoodii arintaas ayaa waxay muujinaysaa ama tusinaysaa in laga yaabo isbedel saacadaha ugu dambeeyo dhaca oo la xihiira arinta doorashada iyo natiijadeeda intaba wadamada caalamka ayaa si weyn isha ugu haya arimaha natiijada doorashooyinka iyadoo ay jirto kala aragtiduwanaansho siyaasadeed kuwa ugu hadlhaynta badan ama ugu indhahaynta badan doorashadaasna waxaay yihiin reer galbeedka oo intooda badan ay ka wada mid yihiin waddanka turkiga ururka naato guddoomiyaha guddiga sare ee doorashada wadanka turkiga axmed yaneer ayaa waxa uu shaaciyey tiradii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynenimada ee waddankaasi turkiga waxa uuna sheegay weli in aysan iyagu si toosa u caddayn karin in doorasho ku celisa la aadi karo laakiin saadaashu sidaay u muuqato dadka inta badan waxa ay leeyihiin suurtagalnimadu waxay u dhowdahay in doorasho ku celisan la aado waxa uu sheegay in ilaaiyo hadda aan la furin labaatan iyo toddobo sanduuq oo ay codad ku jiraan siddeed kun iyo shan iyo lixdan sanduuq oo keliya ayaa laga furay sanduuqyada codaynta ee qurba joogta waddanka turkiga waxaa weli dhiman kun shan boqol iyo sagaal iyo labaatan sanduuq oo ay qurbo joogtu ku codeeyeen sida uu sheegay guddiga doorashooyinka ee wadanka turkiga marka la fiiriyo tirada codadka ee hadda dhinacyadani ay kala haystaan ee aan horey u soo sheegnay iyo weliba cododka dhiman intaba wax walba waa la filan karaa laakiin dhinaca baarlamanka markii la fiiriyo xisbiga a k p aamwa a k p ee uu hogaamiyo rajab tayib ordogan ayaa si weyn ugu horeeya waxa uuna helay inka badan laba boqol oo xildhibaan halka xisbiga uu hogaaminayo kamaal ee kusoo xiga ama loolanka <laughs> adag ordogan kala kulmayo uu boqol iyo lixdan xildhibaan iyo dheeraad uu isaguna helay taasi oo muujinaysa in xubnaha inta ugu badan ee dhinaca baarlamanka ay ka iman doonaan xisbiga a k p sidoo kaleeto wasiiradii madaxweyne ordogan ayaa intooda badani waxa ay noqdeen xildhibaano wasiirka arimaha dibada mavlug zavatoglo ayaa kamid a ragga xildhibaanada ku soo baxay sidoo kaleeto wasiirka tiknolojiyadda wasiirka maaliyada wasiirka arimaha gudaha iyo xubno kaleeto oo kamid ah xukuumadii madaxweyne rajeb tayb ordogan ayaa dhammaantood ku guuleystay xubinimada baarlamanka wadanka turkigana helay inta badan waxaa si weyn marka loo hadalhayaa marka la fiiriyo ololihii doorashada iyo dhinacyadu qaabka ay u kala ololeynayeen oo lagu eedeynayo ninkan kamaala inuu si weyn ula jiro dhinaca reer galbeedka ordoganna uu ka fog yahay reer galbeedka sanadihii lasoo dhaafayna ahayd midii lagu yaqiinay reer barigana uuu dhowaanayay oo uu lalahaa xiriir fiican wadamada ruushka iyo shiinaha hadana waxa uu sheegay madaxweynaha ama ninka mucaaradka u tartamaya ee kamaal in uuwadanka ruushka xiriirka u jari doono ruushkuna sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sameeyey wadanka turkiga maalgelin aad u ballaaran oo ay ugu horreyso warshadaha dhinaca hubka soo saara waana midda uu hadda ku andacoonayo in aysan muhiimad u lahayn dadka turkiga arintaasi ee taa beddelkeeda loo baahan yahay kabista dhaqaalaha iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha wadanka turkiga maamulka krimlinka ee wadanka ruushka ayaa waxay sheegeen in ay rajaynayaan in ruushku uu sii xoojiyo xiriirka kala dhexeeya dalka turkiga iyadoona loo eegeynin natiijada doorashadaee madaxtinimada afhayeenka aqalka kriminalka ee waddanka ruushka dimitri bescof ayaa yidhi waxaana ula soconnaa wararka ka imaanaya turkiga si weyn oo xiise leh waxaana ixtiraami doonaa natiijada doorashadae dadka turkiga iyo sida ay u codeeyeen si kastaba ha aatee waxaan rajeynaynaa in iskaashiga dalalkan ka dhexeeya waa ruushka iyo turkiga uu sii socdo oo uu sii qoto dheeraado oo, oo la ballaariyo ayuu yidhi bascof sidaa ay tebisay wakaalada wararka ee a f b hadalkan wadanka ruushka ayaa marka la fiiriyo u eg hadal diblomaasiyadeed inkasta oo dadka qaarkood aysan soo dhoweyn doonin kuwo badan oo waxaa jira u arkay in wadanka ruushku uu taageersan yahay wadanka turkiga laba dhinac oo qaara ay doonayaan inuu ruushku si cad u garab istaago madaxweynaha wadanka turkiga rajab tayib urdogan ee hadda talada haya loolanka adagna mucaaradka isbahaystay kala kulmaya iyo sidoo kaleto dhinac kaleeto oo aaminsan ruushku inuusan arintan siyaasaday nin faragelin ku yeelannin kana hadlin maadaama uu wadanka turkigu waddan madax bannaan yahay iyaga oo difaacayo musharaxa mucaaradka oo reer galbeedku ay ugu horreeyaan ayaa ku kala qaybsan hadalka ka soo baxay aqalka kriminiilkae wadanka ruushka isku soo wada duduube inta badan wadamada caalamku maanta isha waxay ku hayaan doorashada wadanka turkiga sida ay noqon doonto iyo weliba xaaladu halka ay ku biya shuban doonto marka la furo sanaadiiqda dhiman iyo codaynta oo aan idhaahde tirinta codaynta oo ilaa iyo hadda ka socota goobo kala duwan waxaa dhici kara in ay si dhakhsiyale isu bedelaan wax waliba maadaama ah oo laga yaabo codadka hadda dhiman qaarkood in uu si weyn ugu guuleysan karo madaxwena wadanka turkiga rajab tayib rdogan arimaha lamafilaanka noqda waxaa kamid ah gobolkii dhowaan dhulgariirka uu ka dhacay dadka tirada badan ee wadanka turkigu wa ay ku dhinteen in uu erdogan codod aad u tiro badan oo marnaba aan fira la firayninuu ka helay sidoo kaleet waxyaabaha lama filanka noqday ayaa waxay tahay in uu hogaanka ordogan doorashada sidai u qabtay marnaba aan laga qaadin wax yarra uu jiro ku guuleysiga doorashada ama natiijada maadaama oo tirinta codadka ee hadda la tiriyey ay muujinayso inuu si weyn ugu horreeyo laakiin uusan haysanin boqolkiiba konton tirada laga rabo ama tirada la rabee natiijada oo noqonaysa boqolkiiba konton si uu u guulaysto halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa saacadaha soo socda warar goosgoos oo la xihiiha xaaladda turkiga muuqaalkana saaxibadiina la wadaagomads